الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فماد إلهي أيامها وحن كسرنا بيده وحن نجوم لدور شوين كي العيمة ودد بنا كسي بقول إيه سبح أيام وترتمين ترتم كي إنك قيب كل أيام أيام أني مت أسيا شحوة عقبة إيه علاسي رأيانا قهر يمادين بركي أن قد أهان واحد لنا ما يحايل هذا arimaan meeshan ka socdo ee baydhabo aanu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasi waxay tahay meeshan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshan ma taalo waa socda meeshii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daafurna yacni qawaaniinta noo degsan oo dastuurka socod dhigaya waxaa weeye in la qabto doorasho hufan xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa hugurneed taasa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafe waxaa weye si marta oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabowd falo caadi ah oo lagu talaxtagayo xuquuqda oo yacni muwaadinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto inuu wax doorto waa laga horyimid xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga horyimid wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq hool wax lagu qiimeynaya uma jeedo. Raxmad allaha siiyo soomaaliya, allah u raxmado dhammaan soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareed oon soo kasbanay inay faraxad ka baxdo ayaa suurtagal ah. Saa daraaddeed waxaan allah subxaana watacaala ka rajaynayaa in توفيق أن وافجيو أنت هرسم لمرتا إلهي إلهي أن نوافجيو لكن ميشتا هم جيدو سيدي لغو تلقالي ورقضاها كو قران أو الربي إن لوفو لي دور شوينكا هم جيدو واحد نلوحي كجران كنترول آد زايد واها أو قعان قف كجر تويان قف عن رال لغا إحيان ميشا سيمو قدباي ما بنو قناي مشرح سيد هذا إلتاي أنا واحد كرسي واكسوتري واكسوتري بايدو هدان كنتولي هدي اللي رادو mar dhow waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska madiga anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamaya lahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii kasoo baxa aan sugaynaa go-aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan go-aanaka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii kasoo baxa ayaan sugaynaa haddii aan la yiraahdo, laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan sugayana in la qabto doorasho xalaal ah xor ah oo daahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay. Ilaa taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay. Xaqaasi waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh sida uu shuruud ay ku qoran tahay. Gacantoodii gacan Ilaahayna kama badna, iyagaana ka warsugaya. Ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.